madaxweena jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse biixi cabdi iyo waftigii hogaaminayay oo socdaal ku jooga magaalada addisaba ee xarunta dalka etoobiya ayaa goor dambe oo shalaya markii ay gaadheen garoonka diyaaradaha ee magaalada addisaba waxaa si habmaamuuska aad u sarreeya kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk ee etoobiya waxaa kale iyaguna soo dhoweeyey mas-uuliyiinta xafiiska soomaaliland ee dalka etoobiya iyagoo waftigaasi uu kusoo biiray wasiirka arrimaha dibadda ee jamhuuriyadda soomaaliland mudane yaasiin maxamuud xiir faratoon oo hore socdaal ugu joogay magaalada addisababa madaxweena jamhuuriyadda soomaaliland iyo waftigiisa ayaa muddada ay ku sugan yihiin magaalada addisababa waxay kulamo kala gedisan la yeelan doonaan dhinacyo fara badan oo ay ka wada hadli doonaan arrimaha geeska afrika kuwa soomaaliland iyo xidhada caalamiga ah iyo weliba amuuro la halmaaro